Guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kormeer ku sameeyay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo qaybo ka mid ah degmada Xudur. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa halkan nooga soo warramay. Kormeerkani oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Xudur ayaa goobaha ay booqdeen waxaa ka mid ah laba xarumood oo loogu talagalay in adeeg caafimaad loogu bixiyo hooyada iyo dhallaanka, celbiyad cusub oo laga qodayo dhul ay bixiyeen maamulka degmada, iyo dugsigii sare ee gobolka Bakool oo dayactir lagu sameynayo kaa oo dayactir aan helin tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu hogwareysi la yeeshay holwadeenada mashaariicdani fulinaya. Guddoomiyaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey kormeerkiisa waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka. Way kormeerka ka suubinay dhismooyin ku socda magaalada gobolka Bakool Xudur, dhismooyinkaasoo dhowr wiji ah, aniska jare, xanaanadii hoolaha oo dhisaas ICRC, dhismajaha kormeerni, wakiilaha kormeernay MCA oo maanaha linka talagalay deegaanka oo ICRC dhisaasa kormeerni, wakiilaha kormeernay eelkii la qoday riigii ha kormeerni, wakiilaha tidhaha surunaa dugsi sare oo maanaha eed maanaha baahadii simuyinta oo dhismo ku socota tawnata latii surunu, runtii waybaha hala kulanay maanaha in maanaha barnaamij oo iyada fayl oo horumarinaya deegaanka maanaha horumarshi ee waan mahadnaqay dhammaan hay-adihii masanhayna ee dowladda Soomaaliya oo gaalin ku jeesatay maanaha mashaariicdan oo aan deegaankan maanaha la kormariyo. Aan mahadnaqaana mahadahan jeediye, way kale mahadahan jeediyey dadka oo deegaanka rooga maamulada iyo nito waxyaalaha lamid ah iyo dadweynaha dhammaantiyo in maanaha mashaariicdan oo atiliweeda oo iyad maanaha yoona galgan siiyan si deegaanka lin ku fuliyo fadirunhaanti amniga oo lagu qobadi weligoon lagu qobadi heedoona ka dhiiriden mashaariic badan ku socota horumarin badan ku socdaan kulley bisiin baraga ka hortan insha allah tan way baan ka baaqane dadka deeq bixiyaasha iyo langalankii maanaha deegaankan ani walan qobada fadow way baa ka dhawaana gacmo furan waana dhawaana insha allah nabadgelyadii oo ilaahay ballanqaaday una ballanqaadan haddii ilaahay er. Tan iyo burburkii sanadii 2018 magaalada Xudur waxa ay ku tallaabsanaysaa mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay iyo kuwa haatanba ka socda, waxaana gundhig u ah amaanka magaalada oo ah mid la isku halleyn karo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyo Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.